Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa baaq u diray qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka ku soo biiray qaarkood ay yihiin wariyeyaal dalka in mud ah ka soo shaqeynayay. Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa ugu baaqay xildhibaanadaasi inay meel ugu soo wada jeestaan xadgudubyada ka dhan ah wariyeyaasha Soomaaliyeed oo xilligan ku shaqeynaya duruufaha adag ee dalka ka jira. Waxaan ku faraxsanahay maadaama hadalka laygu horeysiiyey inaan qaato kelmadii soo dhaweynta iyo daahfurka munaasabaddan caawa. Aanu jecelnahay inaynu kaga marakacno taageeridda munaasabaddan weyn ee xubnaha kala duwan ee mas-uuliyiinta darajada sare huwan inay ka soo qayb galaan farxadda walaal qiimo badan xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid noqday Nuruddiin Cabdullaahi Cuulijoog oo muddo badan aanu ka mid ahayn bahda warbaahinta Soomaaliyeed. Xilliyadii ugu dambeeyeyna aanu ka wada shaqeynay telefishinka caalamiga ah ee Universal. Saxafiyiinta Soomaaliyeed markaan ka hadlayna dowlad dhiska dalka laga soo bilaabo 1919-kii waxay ku lahaayeen door muuqda. Sanadaha soo socda waxaa rajeynayaa inay door intaas la eg iyo mid ka sii fiican ay ku lahaan doonaan biidilaahi kariim. Waxaan caawa aan ka barakacayaa inaan dareenkayga ku cabbiro farxadda aan qiyaaska lahayn ee ku aadan qayb ka mid ah dalinta Soomaaliyeed oo xilligan ka mid noqday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka yimid bahda warbaahinta. Qaarkood ay ku biireen dowlad goboleedyada dalka oo aan ka mid ahay, kuwana ay ka shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay dabcan in la joogo xilligan ee waqtigii dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka ka joogaan ay kaga soo muuqan lahaayeen hay-adaha muhiimka u ah joogteynta go'aamada masiiriga ah ee dalka looga gaarayo. Marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo saxaafadda, waxay yihiin kuwa iskaaba oo inta badan aynan kala maarmin. Inkastoo aan u baahannahay xilligan in nidaamka dimuqraadiyadda ku dhisan aanu si aada u xoojino, haddana waxaa laga maarmaan in saxaafaddu ay qayb ka noqdaan siyaasadda lagu dhisayo nidaamka dowliga ah ee saxda ah. Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane ayaa horey ugu mid ahaa bahda warbaahinta, waxaana uu ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidow Macalim Sidow, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.